gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiilaahi oo ka qayb galay dood ka dhacday barta Twitter-ka ee X ayaa waxa uu sheegay in dawladda ay ka feejigan tahay in mar kale ay dib ugu laabato deen iyo in ay ka gaabiso sababihii looga cafiyay deemaha. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan wadamo dhowr ah oo horey looga cafiyay deenta balse awoodi waayay in ay ka faa'iideystaan fursadaha isla markaana sameeyay dhaqdhaqaaq ay ugu kaaftoomayaan in aanay mar kale dib u qaadan deymo. Soomaaliya ayuu sheegay in caalamka uu ku qancay xanaankii ay u martay deyn cafinta, waxaana tilmaamay in aanay marnaba dawladda federaalka Soomaaliya u qorsheysaneen inay qaadato lacag deyn ah iyadoo ay heli karto hanaan kale oo ay wax ku heli karto. bartamii December sanadkan sii dhamaaday 2023 waxaa Soomaaliya laga cafiyay deynta muddada dheer lagu lahaa, waxaana fursad ay u heshay inay ka mid noqoto dalalka laga dhaafay ama laga cafiyay lacagtaasi waqtiga dheer lagu lahaa. macmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? haddaba macmil booqo xarumaha Somtel ama dahabshiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadal ah.